بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كل ونحسن ملك استو دوليدا اتك جوكتان سولو هذا كسولو هذا جانالك يوتيوب كافتاح برودكشن جانال اتك لسو انكرتو برنامج دا انسو قد بيو سياد يلا جان قادو كسو بير جانالك سبسكرايب سارو على مدك مرالك فرو وحبال برنامج دو كمسي قدون عليه قضا بدا اتك دا ودو انتو برنامج كحل لغا نوحا كمدا نين ابقال او كمدا مع ويسلي دا لدقا لما يسكوح دا الشباب ayaa waxa la soo xiriiray nin ka tirsan argagixisada al-shabaab oo asaga ku qabiila wuxuu uga digay dagaalka uu shabaab kula jiro macawisley ahaan wuxuuna yiri ku soo biir kooxda al-shabaab asay sheenki abgal ee ka hor yimid ki argagixisada aaday ee ina adeerkii ah ayaa la soo baxay geesinimo hadalo kululna kula hadlay ki ka tirsanaa kooxda al-shabaab nasibunaag codkii baan nolo duubay haka la qabsaday ninkii abgal iyo kii al-shabaab ka ahaa ila dhigiso goorta ilaahay hadan ka cabsayno oon ilaahay ka cabsayno dad islaam oo alla dhalsanahay shabaab la xaajoomayno mee magle labaatan nin ay naga qabaan ilaahayaa maale lix kunoo dumur oo idaadna waa naga cunayn midda baasahay tumayo shan sana nagu qorayna weligay ilaabi ma geesi geesi dhalay qodobka koowaad ee barnaamijka ayaad hadalkaas uga boga doontaan hadduu alla idmo shan iyo labaatanka bisha labaad shalay bay ku beegnayd maalintaasi dadka degan gobolka sool magaalada laascaanood maalin weyn bay u tahay u ahayd sacadihii ugu dambeeyena way u dabaaldegayeen ma taqaanaa maalintaas waa maalintii layska qabtay horgalkii dhulbaxantee ee dadkiisa in lasoo la xasuuqo hoggaan u soo hayayo isaaka la safnaa in dadkiisa la laayana mar kastaba jeclaa waa maalintii ina cambaashe xog looga saaray magaalada laascaanood waa maalintii loo daatay xerada ina cambaashe duleedka laascaanood ku tiilay kadibna xoog looga saaray lagana furtay hubkii uu haystay waa maalintii uu kobihiisa ka cararay ina cambaashe maxay ugu fadhidaa dadka gobolka sool degan shan iyo labaatanka bisha labaad barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa hadduu alla idmo madaxweyne ku-xigeenka hirshabeelle yuusuf dabageed oo xawaadlo u dhaaranayaad aragtee dad badana isoo weydiiyey muuqaaladiisa ii soo diray isagoo leh wallaahi way dhammaatay mar dambe inay hiiraan istayd in looga dhawaaqo beledweyne way dhammaatay xawaadla gacan biraan ku qabanayaa yuusuf dabageed oo dhaaranaya ayaa dad badan isoo weydiiyeen bal inaan faahfaahin ka bixiyo sirta ka dambaysa sababtu yuusuf dabageed uu sidan ugu hadlay ma dan hirshabeelle qusaysaa mase waa dan dhaqaale oo asaga gaar u ah wixii ka qaylisiiyey yuusuf dabageed oo uu reerkiisa ugu hanjabay barnaamijka ayaad ku daawan doontaan soo dhawaada ku soo dhawaada channelka youtube-ka aftaxan production aan ku bilaabo nin abgaala oo macawisleyda la dagaalamaysa al-shabaab kamidoo geesi geesi dhala ah ayaa argagixisada la soo xiriirtay waxay isku dayeen ninkaasi in ay cabsi geliyaan ninkii al-shabaabka ahaa iyo ninkii geesiga ahaa ee u dhashay beesha abgaal maxaa kala qabsaday ila dhegeyso goorta ilaahay haddaan ka cabsayno oon ilaahay ka cabsayno dad islaam oo alla dhalsanahay shabaab la xaajoomayno mee magle labaatan nin ay naga qabaan ilaahayaa maale lix kunoo dumur oo idaadna waa naga cunayn midda baasahay tumayo shan sana nagu qorayna weligay ilaabi ma waxaan kadilna eelaayaan layne eelaydaas baktiyoo leh tukeena arimiidan ka ciidan lala oyahayo qaba eelaayaan layne huur weyne waxaa ku leeda hal biiji oo eelaaya waxaana ii sheega nin shabaabe eelay abgaalku dhex dhimataa ya waa dhelmaayadan la buufay oo kale xaytare baktigu inamakaad la jirto oo dabada ku jiidayso ilaahayaa maakabaala mid farahu ka yah aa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 
كلان هو مو مال مال نوال غرة يا مال نوال غرة قيسامك يا كشاج جري كره واحد كجت قد ورابه قد ورابه حق ما كشاج جري نا ولا هم كأد نهدا ملا جرتا ما قد لنتين أدول لله يا أدد وأنا كقول نارا هدان لقصو جرينا إيه يعني حتى إلهي إيه رسولك محمد أنا نحيو كقصو جرينا يضايق والله كقصو طيب بالله كقصو إن شاء الله كقصو ريرك أبقال وريرك قصو الميرنا مركي حتاهن جبيان أما إي حناقصيهين ويكا قصو لنيان جيرسي قاسو رشي باشا أبقال أيا إسكا قبطين نين إسكو دايين وكوهن جبو أود الشباب لكن وحقيقة أشيغي islaam markaana uu cadeeyay in aan la joogin waqti abgaal uu gadaal uga noqdo kooxda argagixisada al shabaab ninkaas wuxuu soo bandhigay mowqif adag waxaan leeyahay hanbaliyo geesiba tahay iska qabo argagixisada dilmooyare xal kale ma laha meel walba raa lagu dilo wayahay yusuf dabageed oo dhaaranayay dadka soomaaliyeed arkeen hawalla isoo weydiinay baladweyna laga soo wacaya bulubrta laga soo wacaya gudahan hiirana laga soo wacaya war yusuf dabageedo dadkiisa u dhaaranaya fahmi la annahay abdullahi balwaan oo balan ino sheeg u jeedada ay sirta ka dambaysay lacagta maamul goboleedada loogu talagalay ee sanadkiiba mar la bixiyo ayaa timid lacagtaasi doonayaan isaga iyo cali guudlaawa inay cunaan lama siinayo marka hirshabeelle lacagtaas ilaa ay jowhar ku soo bandhigaan guddoomiyeyaasha deegaanada hirshabeelle waana sababta kuwii ka cararay tulkooda lacag ku doorsaday ay ugu carareen magaalada Jowhar lacagta maamul goboleedyada la rabaa in la xuro yuusuf dabageed iyo cali guudlaawe dan hirshabeellana ma wadaan dan hiiraanna ma wadaan dan shabeellada dhexena ma wadaan lacagtaas ayay doonayaan inay cunaan yuusuf dabageed qaylada ka baxaysana waa lacagtaas mooyaane awood uu ku xakamayn karo baladweynana male wuxuu yahayna markaati baad ka wada tihiin marka waxa loo ordayo loo qaylinayo waa uun lacagtaasi maamul goboleedyada sanadkan inay shaaribka marsadaan isaga iyo cali guudlaawe wixii ku soo kordha waxaan kugu soo gudbi doonaa barnaamijyada soo socda 2024 shalay ayay ku beegnayd dadka reer laascaanood marna muruga u tiilay marna waxa u tiilay farxad marka koowaad waxaan ka soo hadlay murugada laakiin maanta ama xilligan barnaamijkayga farxadda ayaan ku iftiiminayaa waa maalintii in cambaashi xoog looga saaray halka uu isaaq ka hagayay ugu talagalay inuu ka dhibaatooyo dadkiisa in cambaashi sargaal isaaqa la safnaa dhulbahanta u dhashay in la laayo dadkiisa aad u jecel jeclaa isku dayi jiray inuu xakameeyo dadkiisa uu cadowga u loogo markastana SNM-ta ayuu la safnaa hase yeeshee ugu dambeyn dhalinyarada laascaanood ayaa xoog uga saaray in cambaashe waxaana markaati ka wada baxay oon halkan ka tabinayay sanad ka hor 2023 in cambaashe oo dhar la'aana buuma keliya wato inuu orod uga baxay gurigiisa dadka intooda badanna tabar la'aantiisa maalintaas la wada arkay bootadii iyo faankii uu wada jiray in cambaashe inuu qabalaan uga cararo gurigiisa ayay dantu kaliftay geesiyaashii soo afjaray in cambaashe inta dhimatay allah u naxariisto inta noolna cimri dheer ayaan idin rajaynayaa farxadda aad dareemaysaan reer sool reer laascaanood wallaahi waa idinla dareemayaa waxaan ahay ninkii indhihiisa ku soo arkay bartii uu ka cararay anigu in cambaashe meeshuu ka cararayaan tegay dul istaagay maantana waxaan ku faraxsanahay in sanad kadib aan leeyahay hambalyo geesiyadii soo afjaray in cambaashe runtana tusay in horgal una laascaanood ku noolaan karaynin wixii ku soo kordha waxaan kugu soo gudbi doonaa barnaamijyada soo socda hadduu allaydmo intaynu barnaamijka midlamida ku kulmi doonno waa balwaan oo idin leh meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.